ይህንን ኤሪያ ኤስኤስ ሲካቱሞ በሚል ሲያሜ አንጻራዊ ነጻነት ራስ ማስተዳደር እንፈልጋለን የሚል ቡድን እንፈልጋለን ብቻ ሳይሆን ከሶማሊያ ፌደራል መንግስት ጋር ነው መቀላቀል እንፈልግ የሚል ሊቃን እና ታጣቂዎችን አደራጅታ ከወደ ለባህዳይ ኤስኤስሲ ካቱሞ ሸገይና ኢነ ይሂን ማሙል እስኮዶ እሱ ማሙሎ ወላ ሸገየ ደውለደ ፌደራልካ ሶማሊያ ዋ አይሲስ ያ አልሸባብ ኦ ሎግልየ ሻቲጋ ደውለደ ወሃና ከደምበየ ማሙልከ ሙቅዲሾ ኦ ማሙሎ መድህወይነ ሐሰን ሸክ መህሙድ ሶማሊያ ኢየ ኢትዮጵያ ማርከ እስኩ ኺላፈን ሂሺስኪ በዳ ኢትዮጵያ ኢኩ ዶነይሰይ ወሃ ሰራው ከዓይ ሆገ ጋጃኒብተ ኢኩ ሶ ቁልቁላሃይ ወሃድ ናዓደይኑ አርከ ካርታ ሀደልካ ከሶባሃይ ተሊያሃ ዒደማዳ አፍሪካም አሜሪካንካ ኦ ሸገይ ኢን ቲራዳ አይሲስ ኢኩ kordhayso buuraha maamulka Puntland Soomaaliland waligeed lama gumaysanin waxayna ahayd dal madax banaan Soomaaliyana si khalad ah ugu biirtay hadalladaas iyo hadal kale oo fara badanba waxa sheegay mid kamid ah siyaasiinta Ethiopia oo laga soo daayay telefishinka qaranka waraysi uu bixiyay ayuuna ku taabtay arrimo aad u tira badan balse ila dhageysa marka hore ihenen area SS Sikatumo bamil siyame ansaraawi nasaanad ras masterader infalgalen yemil budin እንፈልጋለን ብቻ ሳይሆን ከሶማሊያ ፌደራል መንግስት ጋር ነው መቀላቀል እንፈልግ የሚል ሊቃን እና ታጣቂዎችን አደራጅታ ጉዳ ሶማሊላን ባንከ ኮንፎርታ እየበርተማ ወሃ ከጅራ ጎበለ ደሃ ሶል የሰራክ ሶል ሐሩንቴዱ ዋ ላሳዓኖድ ኦ ደንከ ሐድከ ኢትዮጵያ አይይ ሶሂታ ሰራክ ሐሩንቴዲ ዋ ዒርጋቦ ኦ በሪጋ ሶማሊላን ወያን በልሰ ወሃን ዶናያ ኢናን ከሃለ ሰናክ ምስራቃዊው ሰናግምል ዒርጋቦ ይባላል ዋና ከተማ በስተ ምስራቅ ሶማሊላንድ ማለት ራይት ሚገናኘው ከኤደን ባህረ ሰላጤ አክሮስ ዳት ማናይ አባን ዳንቴ ደከለነ ወሃ ጆጋ ሁቲይንታ ደንከ ቡስላንድ ሜሽን ቦሳሰለ ሆ ቡራሃ ኩቴትሰን አጋሲ ወዊላዮ ከትርሰን አይሲስ የአይሲስ ፕሮቪንስስ ይባላል አይሲስ ፕሮቪንስ በሞዛምቢክ አይሲስ የአይሲስ ፕሮቪንስ ሜላ ጂሃዲይን ቱስኩ ጉታጋን እድፈሲዳ ከቆታን ወይ ንዳም ኮዑሱበ አይሲስ ወሃ ጅረ ወላያት ሞዛምቢክ ለይላህዶ ኦ ቦሳሶ ከሆልገሎ ክሩክቶዱነ ወ አጋስ ወሃይነ ኳያ መግለጫ ላይ ያስቀመጡትን አደጋ የጋረጠ ነው በሳቸው አባባል ኢትዮጵያና ሶማሊያ በኤምኦዩ ምክንያት የሚያደርጉት ጭቅጭቅ ሲተባበሩ ጤታማ በመሆን ያከሰሙትን አሸባሪነት መልሶ እንዳንሰራራ እንዳያረግ ፈራለሁ ምክንያቱም ሰላይተን ተልያ ጉድ ተልስከ ለሃ ዒደን ከአሜሪካንካ አያ ድግሊን ከሶ ሳራይ ወሃውን ይሪ እስጂጂድ ከኢትዮጵያ ሶማሊያው ደህያ ከደሸይ ሂሺስኪ ሶማሊላንድ ወሃው ወይቀይ እስካሽጊ ምን ደልካ ሃ ለበዶ ደል ኤ ኩወጀና አርግግሕሰዳ ወሃና ለጋ ዐብሲ ቀባ ኢነይ ከፈኢደስታን አርግግሕሰዱ ኢነይ ዲብ ሱሳባብላን ዋዮ ዋና ረግና ኢን አይ ትራዶዱ ሲኩርደይሶ ሙዶይንኩ ደምበይ አገን ለባህ ኤስኤስሲ ኻቱሞ ኦ ኢዮጉ ለህ እስከ ለጋ ያን ሱማሙላይና ኦ ሶማሊያ ያን ኩቢረይና ዋንዳ ሙቅዲ laga maamulo oo xasan sheekh ayaa ka dambeeyay waxa abaabulay kooxo ka kooban odayaal iyo sidoo kale dad si laab la kac u doonayay inay ku burburiyaan al-shabaab ayay ku xidhan yihiin ISIS iyo al-shabaab iyo xasan sheekhna waa marinka la doonayay in lagu wiiqo mandaqada geeska afrika taatinin maglasaacin yimnishaawum ammaqaqmaachininum realize lamaarak farahataachininum le ለማሳነስ ነው የምንለውን ተጨባጭ መነሻ የሚያሳይ ነው ይሄ ሀደልካሲ ወሃ ይሪ ሲያሲጋን ኦ ለጋ ወራይስተይ ቴሌቪዥንካ ደውለዳ ሎ ይቃኖ ወልተ ቲቪ ማናሃ ሀደልኪ ኡጎ ሬዬ ኤ ከሶ ቦሆ ዲና ደውለዳ ፌደራልካ ኢትዮጵያ የ ቴሌቪዥንካ ቀራንካ ሆረይና ወሃ ሎ ሐሱስታ ኢን ፕሮፌሰር ብሮክ ሃይሉ ኡ ሼገይ ኢን ማሙለደ ፑንትላንድ የ ሶማሊላንድ አይ ዶና ሃያን ኢን አይ ከሚን ኖቅዳን ኢትዮጵያና ገምዓ ፍራን አይ ኩሶ ደወይነይ ሲዶ ከለ ወሃ ኡ ሼገይ ኢን ግሊታንከ ኢትዮጵያ ኢድ ኮርስታገይ ሳይሳይ ሲንቺሪን ወራይስጋን ደር ኤሲያሲጋኒ ወብሂዬ ወሁ ከጋ ሀለይ አርሪማ በደን ኦ ከሶዶ መንደቀደ ጌስካ አፍሪካ ወሃና ወራይስጊሰ ጉንዲጉ አሃ ሂሺስኪ ኢትዮጵያ ሶማሊላንድ ቃብከ ኢትዮጵያ ዩ ዶነይሰነ ዋቆንሰተ ሶማሊላንድ ወህያባ ሶማሊላንድ አይ ኢትዮጵያ ከፈኢደይሶ ኢየ ሲዶ ከለ ሐላዳ መንደቀደ ሂሊጋን ሲዶ ከለ ወራይስጋ ወሃው ከጋ ሀለይ ሂሺስከ ዲፋዕ ኤ መስር ኢየ ሶማሊያ አይ ወደገለን ኢየ ሲዶ ከለ ሂሺስከ ሰድህ ጌሶድካ ኤ መስር ሶማሊያ ኢየ ኤሪትሪያ ወሃው ሼገ ኢትዮጵያ ኢነይ ታሃይ ዶውለት ጉና ኦ ሰልባ ላዳን ለህ ciidan awood loo ku filan ay sandareemaynin cabsii wadamada geeskana uu san jirin wadan xilligani Ethiopia u baba dhigi karo waxa kale oo sheegay in Ethiopia dhig maal iyo maskaxba ay ku bixisay sidii Soomaaliya inaysan fashilmin ay kor ugu soo qaadi lahaayeen ayna uga dhigi lahaayeen dawlad kamida dawladaha geeska Afrika balse waxa uu sheegay in Soomaalidu ay ku libin dhacday Ethiopia dhinaca kalena dadaaladii ay sameeyeen ay ka dhigeen kuwo aan wax macna ah Soomaalida xaqeed ugu fadhiin waxa uu sidoo kale ka hadlay in gudaha dalka Ethiopia ay saameyn ku leeyihiin
jamhadaha faano TPLF oo weelafta oromada iyo ONF isagoo soo qaatay hadalkii wasiir Ahmed Macallin Fiqiye ahaa hadii Ethiopia ay joojin weydo faragelinta iyo kala dhantaalada Soomaaliya anaguna waxaan garab siin doonaa jamhadaha gudaha dalka Ethiopia ka dagaalamo waxa uu yiri Soomaaliya waxay doonaysa Ethiopia inay dhawalba ka burburiso waxay saldhigyo siinaysa jamhado doonaya inay Ethiopia burburiyaan ciidamada masaariduna oo ma iimaanayaan inay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan balse waxay doonayaan in Ethiopia la khalkhal galiyo siyaasigan sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliland iyo Ethiopia ay waligood wada shaqeyn ka soo dhaxeys gobolada SSC ayuu ku sheegay in ay sanahayn kuwa masir umadeed la doonayo in laga hoosaaro Soomaaliland balse ay yihiin kuwa si laab la kaca lagu abaabulay oo odayaal aan waxba ka fiirsanay ay sameeyeen dhinaca kale dawladda Soomaaliya ay ku taageertay waxa uu sheegay in uusan socon doonin qorshahaas dhinaca kale axmaarkani waxa uu ka hadlay in Ethiopia ay doonayso 20 kilometer oo bad iyo bari ah oo isku xiran sababtoo ah wuxuu yiri Ethiopia hadaba waxay isticmaashaa dekedaha Soomaaliya kuwa Djibouti iyo kuwa Kenya waxa Ethiopia doonaysase ma aha deked ay wax kala soo dagto balse waa in isbeddelada manqadaqada iyo xaaladeedu ay saameyn ku yeeshaan waxa uu soo hadal qaaday Soomaaliya maanta wuxuu yiri waa dal fashilmay ayna ku soo qulqulayaan xogaga argagixisada dhinaca kale waa goob shisheeyuhu uu hadda si weyn saameyn ugu yeeshay dhinaca kalena dhinaca ku hayo xutiyiinta Yemen waxa uuna yiri waa in Ethiopia arrimahaasi ay saameyn ku yeelato oo awooddeeda ay tijaabiso si isbeddelka manqadaqada ay ula jaanqaado caalamkan ay saameyn ugu yeelato siyaasigan waxa uu xusay dhinaca kale in Ethiopia qorshaheedu uu yahay mid ka ballaaran waxa hadda muuqdo balse la soo bandhigi doono isku soo duuduubo dawladda Ethiopia ayaa moodaa hadda inay u tafaxaydatay sidii ay khalkhal u gelin lahayd dalka Soomaaliya iyo maamulada ka jira dhinaca kalena ay dadka Soomaaliyeed u kala qaybin lahayd waxaan san la garanaynin sababta keentay in telefishinka qaranka xilligan laga siidaayo in maamulka SSC uu yahay maamul argagixisa ah sidoo kale in la ishuwiyo ISIS Al-Shabaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka iyo dadka maamulka ay sameeyeen Ethiopia iyo maamulka SSC meel ay ku ciloobeen oo rasmi ah ilaa hadda lama yaqaan balse waxaad moodaa in Ethiopia hadda maamulkaasi in ay rabto in ay burburiso hadaan taariikh yar dib ku celinno TPLF xilligi ay ka talinaysay Ethiopia dhinaca kalena jamhadii ONF ay dagaalka kula jirtay dawladda Ethiopia maamuladii Soomaaliya ka jiray sida Puntland iyo Somaliland waxay ahaayeen gacanyaraha Ethiopia waxayna ka ganacsan jireen dhiiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaxaya dawlad deegaanka Soomaalida ee loo tuhmay in ay yihiin ONF iyo sidoo kale dadka ganacsatada ee deegaankaasi ka soo jeedo SSC-na waxay ahaayeen maamulka kaliya ee diiday in dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida dib loogu gacan galiyo Ethiopia dhinaca kalena laga ganacsaday dhiigooda ugu dambeynta dawladda Ethiopia oo kaashanaysa maamuladii Puntland iyo Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in dadka deegaankaasi la geliyo xaalad hubanti la'aan ah Puntland ayay TPLF ku cadaadisay inay iskaga baxaan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn dhinaca kale Somaliland ayay ku dhiirigelisay in ay deegaanadaasi qabsadaan oo dadkaasi xaaladooda laga dhigo mid hubanti la'aan ah meelan aysan ku tirsanayn waxayna maamulka TPLF ka shaqeynayeen in deegaankaasi uusan ka jirin wax dawlad ama maamula xilligii uu socday dagaalkii laascaanood ee u dhaxeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankana in badan waxaa soo baxaysay in dawladda Ethiopia ay hub saanad iyo dhaqaalaha ku bixinaysay maamulka Somaliland sidoo kale dagaalkii markii uu dhamaaday waxaa la arkayay kumanaan ciidan ah oo Somaliland ay u soo toobartay dawladda Ethiopia kuwaas oo muuqaaladooda laga arkayay baraha bulshada maalmihii u dambeeyayna baraha bulshada waxaa la soo dhigay ciidamo koofiyad casa oo qaab kumandoosa u toobaran oo Somaliland ah oo ku labisan hubkii iyo dirayskii ilaalada ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed isku soo duuduubo hadda Ethiopia lama garan kara meesha kala jaanqaaday maamulka SSC Khatumo ma sidii ay garabka uga raadinayeen maamulada Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Puntland iyo Somaliland ayaa Ethiopia garab uga raadsatay oo way ka weyday firdhiye iyo maamulkiis mise waxay doonaysaa in hadda ay weerar ku qaado kadibna ay soo jilcaan oo ay isu soo dhiibaan lama garan karo Ethiopia balse adigu maxay kula tahay in Ethiopia ay ku sheegto maamulka SSC Khatumo koox argagixisa ah oo ay abaabuleen odayaal Al-Shabaab ISIS iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in khatar lagu geliyo amniga geeska Afrika fikirkaada iyo aragtidaada halkoo seefaalada nagula wadaag